kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka telefishinka somali cable oo idinkaga imaanaya studiya magaalada muqdisho warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo cabdicays cabdullaahi riyali qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya magaalada muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya intaasi kadib waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban xildhibaanada aqalka sare ee soomaaliya ayaa maanta xeer-hoosaadkooda ku daray in miisaaniyadda xukuumadda ay ansixiyaan magaalada kismaayo waxaa lagu soo warramayaa tababar shan maalmood soconaya bulshada deegaanka buuleguduud in loo soo gabagabeeyey xisbiga u cidda ayaa qaybo ka mida gobolka maroodi jeex waxay ka sameeyeen qaybinta raashin iyo cabitaan ay ugu tala galeen dadka danyarta ay ku sugan qaybo ka mida gobollada somalilan qodobada iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan balse iminka u diyaar garooba qadar adeegga bulshada magaalada muqdisho maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee soomaaliya haddaba warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirkaasi shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda soomaaliya oo ka socday gudaha magaalada muqdisho ayaa la soo gabagabeeyey waxaana laga soo saaray warmurtiyeed lix qodob ka koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha cabdi faarax juxa ayaana saxaafadda ka hor akhriyey qodobka siyaasadda waxaa lagu heshiiyey in lagu wada shaqeeyo jawi ku dhisan kalsooni midnimo dulqaad isu tanaasul wadatashi iyo mas-uuliyad wadareed in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka banaadir layskuna ixtiraamo mas-uuliyadaha dastuuriga ah ee la kala leeyahay iyo kuwa wadaaga ah in la ilaaliyo xasiiloonida siyaasadeed ee dalka iyo wadajirka si loola dagaalamo argagixisada in laga fogaado lana joojiyo wax kasta oo keeni kara shaki iyo xasaasiyad siyaasadeed saamaynna ku yeelan kara deganaanshaha wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka banaadir arrimaha amniga laba qodob weeye kow in la adkeeyo amniga dalka meelna looga soo wada jeesto xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada in lala yimaado qorshe dhammaystiran oo wadajir ah oo lagula dagaalamayo argagixisada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka banaadir baa lana xoojiyo ciidamada dowladaha xubnaha ka ah dowladda gobolka xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka banaadir tababar ahaan iyo agab ahaanba iyadoo laga faa'iidaysanayo shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka banaadir ayaa waxaa la qabtay kulankii saddexaad ee amniga qaranka labadii bishii 11aad ee sanadkan waxaana goluhu isku raacay in guluf colaadeed oo midaysan lagu qaado argagixisada weligaas ahna hoggaanka madaxda maamul goboleedyada ayaa hadal kooban goobta ka jeediyey weye waxaanu go-aan u gaarnay in aan farin u dirna cadowga iyaga ashabaab oo ah soomaali weyeyad haddii wanaagsanaadana soo helnaa alxamdulilah haddii kale in soomaaliya ay tashday maanta farna ay tahay meela wada socoto diyaarna u tahay dalkeeda inay ay xorayso sida arrimaha kale oo dee runtii aada loo qaladigay ay ka mid ahayd arrimaha siyaasadu in dalku uu helo xasilooni siyaasadeed madaxweynaha dowladda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ka hadlay intii shirka uu socday waxyaabihii aadka looga wada hadlay waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno waxaan ku heshiinay inaan is-aaminno oo aan ka wada shaqayno sidii loo ciribtiri lahaa kuwa shacabkeenna maalin walba xasuuqaya oo ay ugu dambaysay falalkii baxalnimada lahaa iyo waxshimada lahayd ay ka geysteen zoobe iyo nasahlo musiibadaani waxay soo jirtay muddo 10 sano ah sanad walba iyo maalin walba iyo bil walbana waxay naga laynayeen ama naga xasuuqayeen shacabkeen iyagoodan marna u abyeelin inuu shacabkaasi ay yihiin dad shaqaalaah iyo dowlad waxay muujisay inay cadow ku yihiin shacabka soomaaliyeed guud ahaan gabagabada sidoo kale maanta waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka banaadir oo hadallo kooban soo jeediyey xildhibaanada aqalka sare ayaa xeer-hoosaadkooda ku daray maanta islamarkaana ansixiyey ansixinta miisaaniyadda xukuumadda soomaaliya maxamed ciise maxamuud oo ka qayb galay
ayaa warbixintan inooga diyaariyay. Senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ay ka hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu horreeyeen mooshin ay soo gudbiyeen ilaa iyo 10 senator oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka. Mooshinku waxaa ka mid ahaa in awoodo dheeraada lagu dar xeer hoosaadka u yaala xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka. Waxaana ugu horreyn la gudagalay qodobka 26aad oo la doonayo in lagu kordhiyo xeer hoosaadka aqalka sare ee baarlamaanka, ka oo dhigayay in senatarada aqalka sare ay ka qayb qaataan ansixinta miisaaniyadda xukuumadda. Waxaana natiijada ay noqotay sidan: wadarta aqalka hadda joogtahay waa 31, waxaa tiro ogola codaysa 30, tiro diida ma jirto, tiro ka aamustana ma jirto. Sidaas ayuu qodobkaas ansax ku yahay oo awooddaas lagu kordhin doonaa xeerosaadka aqalka sare. Waa mahadsantiin. Markii laga yimid ansixinta qodobkaas ayaa dood adag waxa ay ka dhalatay qodobka labaad oo ahaa qodobka 72aad ee la doonayo in lagu daro xeerosaadka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, kaas oo ahaa inay ka qayb qaadan karaan ansixinta xukuumadda uu magacaabo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaana senatarada ay ahaayeen kuwa ay gabi ahaanba ku kala aragtiyo duwanaayeen. Iyo guddiga xeerosaadkaba anuu su-aal baan weydiinayaa. Laba qodob bay soo jeediyeen, laakiin wax justification ah ama shuruuc ay tixraaceen oo ay cugsadeenna kama muuqdo. Marka inay golaha ka akhriyaan waa soo jeedinay keliya, waxaa laga qurux badan yahay inay sheegaan shuruucda ay cugsadeen, gaar ahaan miisaaniyadda qaranka, shuruuc dastuuriga oo nasiinaysaa jirta, inay aleasti bal sheegaan iyo tan ansixinta xukuumadda. Ansixinta xukuumadda dastuurka aqalka ma siinayo hadda jira. Wasiirka waa u yeeraynaa, waxbaa weydiinaynaa, waxna kama qaban karno. Haddaan wax ka qaban lahayna sharciisa waa isku diidannahay. Labadaa ha la sukayn saaro oo meel uun hal jid aan helno inaan nabad gelinno iyo inaan wax ka ansixino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la qiyaas ahaan waa la dhihi karaa meel loo diidaysa ma jiro, laakiin meel iyaga siinaysaa jirta. Markay iyaga meel ay sharciyad haystaan, qodob haystaan 69 farqadiisa farqa ka mid ah, innaga waxaa imaanaya markaa waa idinla leenahay nalama lihdina. Markaa dood waxaan ku dhex dhacaynaa mushkiladeeda le oo labada aqalna laga yaabaa inay khilaaf ka dhex abuurto. Marka waxaan qabaa inta laga hagaajinayo dastuurka inay aqalkana iska dhaafaan. Waxaana ugu dambeyntii natiijada ku dhawaaqay shirgudoonkii maanta ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee senatarada aqalka sare Abshir Bukhaari. Sida muuqata waxaan u baahannahay talo sharci oo dheeraada, talo sharci oo dheeraada aan u baahannahay. Haddana xeerosaadkeena xitaa qodobo ka mid ah qodobka 34 faqridiisa 7 wuxuu xusayaa in gudoomiyaha aqalku uusan xeerin karin, gudoomin karin wax ka hor imaanaya dastuurka. Mar haddii doodihii la keena ay ka mid tahay qodobkan wuxuu ka hor imaanayaa dastuurka, ay ka mid tahay probability-ga dooduna uu yahay wuu ka hor imaanaya iyo kama hor imaanayo. Waxaan u baahannahay maadaama aan sharci dejiyaal nahay inaan baarno oo aan raadsano talo bixin sharci ah oo dheeraad ah. Sidaas darteed qodobkaas dib aan u dhiganaynaa. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, xarunta aqalka sare, Muqdisho. Xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta kordhistay muddadoodii maadaama uu ka dhammaaday waqtigii horey ay u shaqayn lahaayeen. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya. Kordhintan loo sameeyey xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka inay sii socdaan kalfadhiyada ay yeelanayaan waxay ka dambeysay kadib markii doodo dhowr ah ay yeesheen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo maanta oo ah 5 November ay ku ekeed kalfadhiyadii ay horey u lahaayeen senatarada aqalka sare ee baarlamaanka. Xildhibaanada ayaa waxay cod gacan taag ah ku ansixiyeen inay sii socdaan kalfadhiyada maadaama howlo badan ay u yaalaan senatarada aqalka sare. Abshir Bukhaari, shirgudoonka maanta ee senatarada aqalka sare, ayaa waxa uu ku dhawaaqaya natiijada gacantaagga ahayd ay sameeyeen senatarada aqalka sare. Qodobkii ajandihii ugu dambeeyey waxaa u codeeyey tirada ogol 27, ma jiro tiro diidan. Waxaa ka aamusay 3 mudane, 3 senatar. Wadarta guud codaynta kulankan joogtana waa 31.
halka suxaqo aan saxay kordhinta muddada kalfadhiga labaad ee aqalka si aan u gudano howlaha horyaalla aqalka waa maasantii sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa dooda sida daahfurnaanta maanta uga doodeen oo ajenda fara badan oo ilaa afar qodob ka kooban si hufan looga dooday lama shaacin waqtiga rasmiga ah oo ay sii socon doonaan kalfadhiyada ay yeelanayaan senatarada aqalka sare ee baarlamaanka balse waxaa cad inay jirto shaqooyin iyo sharciyo badan oo senatarada horyaalla maxamed ciise maxamuud soomaali cable tv muqdisho qaar ka mid a bulshada deegaanka buulagaduud ayaa tababar muddo shan maalmood soconayay waxaa maanta loogu soo gabagabeeyey magaalada kismaayo saabir cabdiqaadir honesti ayaa warkan noga soo diray magaalada kismaayo tababarkan oo ay qabatay dowladda hoose ee degmada kismaayo loona qabtay bulshada ku dhaqan deegaanka buulaguduud ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka jubbaland tababarkan oo shantii beri ee lasoo dhaafay uga soconayay dadka deegaanka tuulada buulaguduud magaalada tini kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamulka jubbaland ayaa waxaa ciwaan looga dhigay isfahamka bulshada waa horumarka dalka iyadoona gabagabadii tababarkan ay ka soo qaybgaleen maamulka degmada kismaayo oo iyagu soo xiray tababarkan ugu horeyn dadkii ka faa'iidaystay tababarkan shantii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada kismaayo ayaa ka hadlay waxyaabaha ay ka faa'iideen iyagoo sheegay in bulshada deegaanka ay kula laaban doonaan waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarka intuu socday sembere ayaan joognay bulshadana aad ayaan isku fahannay waxaana ka faa'iidnay dadkii bulshadii isdhexgalkii aad baan u mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa idin salaame dhammaan intii beriga oo waxgaan ka soo qayb gashay seminaarkan iyo intii soo abaabushaba waa mahadsan yihiin dhammaan annaga seminaarka waa ka faa'iidnay aad iyo aadaan ugu faa'iidnay macnaha waxyaala fara badan oo aniga aan ogeynin amba aana ka siinin ayaa naloo sheegay maxaa jira annaga haddaa baadiyahaan iska joogna tuuladaas baadiyi le waay baadiyahaasaan iska joogna dowladdu ma kuma qabno al-shabaabaan gumaysigii al-shabaab hadda aan ka soo baxnay dowladda naga bixis alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddiin seminaar ay noo furtay seminaarkiina waa ku mahadsan yihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee degmada kismaayo cabdulaahi cabdi cabdulaahi gaab ayaa dhankiisa sheegay maanta oo ay taariikhdu tahay shan bishii kow iyo tobnaad laba kun iyo toddoba iyo tobanka waxaan halkan ku soo xiraynaa seminaar muddo shan maalmood ah ka socday hotel tawakal oo ay degmada kismaayo soo qabanqaabisay loona qabtay tuulada buulaguduud bulshadeeda kala duwan insha allahu tacaalaa seminaarkaas oo ku saabsanaa isdhexgalka bulshada iyo dowlad wanaagga waxaana seminaarka soo qabanqaabiyey maamulka degmada kismaayo insha allahu tacaalaa waxaana loo qabtay dadweynaha reer buulaguduud ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada kismaayo maxamed ibraahim yuusuf timajilic oo dadka halkaasi kula hadlayay islamarkaasina soo xiray tababarkan ayaa bulshada ku dhiirageliyey in ay uga faa'iideeyaan bulshadooda waxyaabihii ay ka barteen tababarkan intii uu socday gudoomiyaha degmada kismaayo oo hadalkiisa sii wato ayaa bulshada reer buulaguduud kula dardaarmay waxa waaye waa ku faraxsannahay runtii in halka siminaar laydinku qabto inaad wax ka barataan inaad maaragtay degmadiinnii iyo idinku isbarataan iyo dadweynihiin waa ku faraxsannahay waxaan filayaa inayan muddo hadda xoogaa ka hor inayo suuroobi jirin arrintaas laakiin maanta waa suurowday ilaah idankiisa marka inaynu isla xariirro inaynu iska warqabno inaad idinku isku xiraataan reer buulaguduud waxaa la rabaa inaad idinku isku xiraataan inaydaan u kala dhuumar oo qaar hoos kala shaqayn qolyihii markii hore idinla joogay waxaa la rabaa dowladdiinna iyo dadkeenna inaad aamintaan labalabayn ma leh haddaad aaminsantiin mar kale in lasoo noqon doono ma jirto markaan waa la dhammaanayaa mooye lama soo noqonayo xiritaanka tababarkan loo sameeyey bulshada ku dhaqan tuulada buulaguduud ee loogu soo gabagabeeyey magaalada tini kismaayo ee xarunta gobolkani jubbada hoose ayaa imaanaysa xilli muddooyinkii ugu dambeysay magaalada kismaayo ay ka soconayeen olole wacyigelin ah oo lagu baraarujinayo bulshada gobolka jubbada hoose si ay uga qayb qaataan nabadda iyo ka shaqaynta isdhexgalka bulshadooda saabir cabdulqaadir rusem saabir honesti telefishinka soomaali cable kismaayo guddiga doorashooyinka gobolka saaxil ayaa maanta tababar usoo xiray qaar ka mid a shaqaalaha doorashada ka shaqayn doono sida warkaanu ku faahfaahinayo wariye cabdishakuur
guddiga doorashooyinka gobolka saaxil ee weheliya hawlwadeenno ka socda komishanka qaranka somaliland ayaa maanta wejigii koowaad ee tababar arday uga socday muddo saddex maalmood ah halka jaamacadda badda u soo xiray iyadoo ay daah fureen wejigii labaad ee tababarkaasi ardaydan ayaa loo arbinayaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada la filayo 13 November inay ka dhacdo guud ahaanba dalka jamhuuriyadda somaliland ahaan maanta waxaanu leenahay oon kala dardaarmaynaa oon idiin sheegaynaa maanta in wixii aad halkaa kala tagtaan ee aad taclinahay qaadataan ayaa idiin maskaba in aad ku shaqaysaan maanta ducadana hadhow baan idin raacinaynaa maantana dardaarankaan idiin sheegaynaa hadda badda insha allahu inaad gobolka sumcadiisa sare u qaadaan xilliga tababarka inaad ixtiraamtaan waqtiga iyo macalinkaba inaad ixtiraamtaan wixii su-aalaa waa la ogol yahay wixii aada u baahantihiin in laydinka jaahil saaro xaq baa u leedihin intaydaan bixin waayo waa dhaaranaysaan waa dhaaranaysaa qofka waxaa lagu dhaarinayaa waxaa loo igmaday inuu sidii loogu igmada uga soo baxo ka war haddaad kalaasyada ka maqnayd maxaad ku dhaaran haddaanad kalaasyadaba ka maqnayd ama haddaanad kalaaskaba facebook isaga jirtay intuu macalinku casharka sharaxayay ood hadhowna taa waxaa igu wallaahi igu bilaahaya shaqada sidaa laygu igmaday inaan uga soo baxayo dhaartaada soo been maaha dhaartana qiimaheeda kolley waa marka laydin dhaarinaya laydinka sheekayn doonaa iyo cawaaqibka ay leedahay imisa wixii ka qayb galay in tababarkaas ahmiddiisa asiisaan sababto adiga iyo buuggaas baa suciida noqonaya goobbaa tegaysaa fog oo aan tababare joogin oo aan komishineer joogin berigii annagaa wareegaynay waqti baanu haysanay marba tuulaan u baxaynay meelo cidlaa baanu idinku wada nimi laakiin imanka waqtigii lama hayso lama wareegi karo komishineer qura jooga gobolkaba waa 13 saacadood ama 12 saacadood marka in gobolba la gaaro ma suurto gelayso waxaa markaa halkaa muhiim ah buug gacmeedka iyo traininkaaba laydin siinayo inaa aad iyo aad dhug ugu yeelataan oo culayska oo dhan saartaan inaad fahamtaan waxa mas-uuliyadda meesha taalla waa cabdirashiid mubaarak cabdi cabdirashiid sool telefishin qaran ee somali kabel berbera xisbiga kulmiya ayaa tartan kubadda cagta u qabtay qaar ka mid a dhallinyarada wajaale sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye sakariye nuuxa xisbiga muxaafadka ee kulmiye ayaa tartan kubadda cagta ah u qabtay kooxaha ka jira degmada tuqwa jaale tartankani kubadda cagta ah oo ay soo qaban qaabiyeen ururka taakulo ee ka jira degmada tuqwa jaale kuwaasi oo sidoo kalena agab ciyaareed ku wareejiyay kooxaha loo qabtay wareeggaasi furitaanka tartankani kubadda cagta ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka degmada tuqwa jaale mas-uuliyiinta xisbiga kulmiye ee magaaladaasi iyo sidoo kale guddiga kaambeynka xisbiga kulmiye ee magaalada wajaale dhallinyarada ururka taakulo waxaana halkaasi ka hadlay innagu waxaynu danaynaynaa haddaynu nahay xisbiga kulmiye horumarka dhallinyarta shaqa abuurka dhallinyarta muxuu ahay inaynu mar walba dhallinyarteenna aynu ka warhayno soo sidaa ma aha soo codkeenna kuma hubsanayno 13 November kulmiye halkan wadan waxba u yaalla may waxa weeye xisbiga kulmiye waxaad arkaysaan maalinkii liya wadan halka wareeg muu ka furay ururka taakulaa waxaanu garannay oo aanu alaabtan iyo 15 kooxood ee serobid aanu u garanay inaanu koobka u qabanno ururka taakulo iyo guddida kaambeynka xisbiga ayaa iska kaashaday ee gobolka inay koobkani qabsoomo waxaanu halkan ku wareejinaynaa 15 dariis iyo 6 kubadood koobkan waxaa loo qabtay taageerada dhallinyarada uu ka doonayo xisbul xaakimka kulmiye waa dhallinyarada daayarka wajaale taageerada ilaa 2010 markuu axmed maxamed siinaay soo baxay waxaa 100 taageerada ka helay ugu xoogan gobolka jubili khaasatan wajaale dhaqaaliya waxay isugu dartaa haddaba baydankeed yahay iyo codsdhallinyarada fariinta aan ku bilinaa waxay tahay koobka iyo dareyska iyo liiga laydin qabtay waa taageerada xisbiga si aad u muujisaan waxa weeyaan taageeradiina 13 November inaad codkiina kulmiyo ku hubsataan dareys ayaanu kala wareegnay waad ku mahadsantii waxaan idinku wareejinaynaa dhallinyarta isboortiga insha allahu tacaala iminka
aad iyo aad baan wada shaqeyn wanaagsan u yeelanaynaa soo cusub gumatiin dhammaan soo cusub gumacdayno waxa aan ka gudoonay 15 days ururka dhalinyarada taako waxa la yiraahdo lagu magacaabo TV ofka kulmiye guusha marka aad baan uga mahadnaqaynaa daronay baahdi sportsiga degmada tog wajale iyo dhammaan dhalinyarta ee koobkan yaaraysa aad buu uga mahadnaqayaa gudoosiinta iyo tabarucaadka taakulo iyo gudiga gaambeyga ee la garab taagan yihiin dhalinyarta degmada Togo Jaale aad baan uga mahadnaqaan waxaanu heel iyo hobal garab taaganahay hadaan baad iyo sports ka nahay iyo dhammaan dhalinyarada degmada Togo Jaale koobkan ciyaaraysa guusha xisbiga Sakariye Nuux Ibraahim Soomaali Cable degmada Togo Jaale dhalinyarada barbaarta gaashaan ee soo weyn u taabasan xisbiga talada haya kulmiye ee degmada 26 Juun ayaa saaka fuliyay hawl ay ku wacyigelinayaan qayba kamida shacabiga argeysa ku dhaqan habka ugu haboon ee codka u dhiibanayaan isla markaana ugu codayn karaan musharaxa jagada madaxweyne iyo ku xigeenkiisa xisbiga talada haya kulmiye jicalaya maanta inaan idin la wadaago anagoo hawl gelinayna dhalinyarada ku xidhan xafiiska barbaarta gaashaan ee degmada 26 Juun dhalinyaradaas oo sameeyayna wax la yiraahdo wacyigelin iyo wacyigelin xaafadaha dhoortu dhoor u garaacaysa tusaysa warqadaas oo ay ku yaalaan saddexda murashax ee xisbiyada u kala sharaxan ka aanu calaamadinay dabcan waxa weeyaan kulmiye oo uu ka sharaxan yahay mujaahid muuse biixi cabdi dhalinyaradana waxa weeyaan supporteriska waa wada kulmiye marka waxaanu doonaynaa aqal walba intay garaacaan inay u sheegaan waqtiga la foodayo ilaa waqtiga uu foodku dhamaanayo halkaana way ugu qoran tahay waxa ku qoran oo kale waxa la marinayaa istalaab istalaabtaasu waxay ama crosskaasu waxay ay tahay inaanay ka bixin booska loogu talagalay xisbiga kulmiyeed hadday xagga sare u weydaarato ama xagga hoose waxa laga yaabaa inay warqadaasi cancel noqoto sidaa daraaddeed waxaanu adeegsanay dhalinyaro aqoonyahana oo ah degmada 26 Juun kula magac baxday barbaarta gaashaaman ee degmada 26 Juun oo aad iyo aad ugu heelan la shaqeynta xisbiga kulmiye waxaanu ku rajo weynahay biidnillaah halka aanu maanta taaganahay inaanu ka dabaal degi doono 13ka bisha Noofambar habeenimada biidnillaah sida loo codayo dadka waaweyn ayaanu in badan soo wacyigelinay annagoo barbaarta gaashaaman waxa ka soconaa xaafadda Geedgable annagoo ku socona wacyigelin xaafadaha inaanu marno kuna cadeynayna inaanu dhiirigelinayno xisbiga kulmiye ahna ah barbaarta gaashaaman ee xisbiga kulmiye ka socota tusunina calaamada kulmiye uu leeyahay iyo sida loo xaqiijinayo tusaalooyinka la marayo marka hore waan salaamayaa dadweynaha annagu waxaan nahay annagoo taageerayna xisbigeega kulmiye oo una hawlgelayna kana bilaabayna shaqadeeda 100% ilaa iyo ku joojinna geed goble marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan xisbiga kulmiye taageerno kuna wacyigelino in ay dadku aanay dhaafinin calaamad gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ay taageero ugu muujinayeen xisbigaasi dalada heego iyo hilaac bari sida warkaan uu ku faahfaahinayo Shaafici Maxamed gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga kulmiye iyo mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahayd ka qayb galay munaasabad ay haween weynaha dalada heego iyo hilaac bari ay ku muujinayaan cududa taageero ay hayaan xisbiga muxaafidka ee kulmiye munaasabadan oo ka qabsoontay hotel New Burco ee magaalada Burco ayaa waxa ka soo qayb galay badihan weynaha daladani waxaana halkaasi hadal ka soo jeediyay haweenweynaha daladaasi iyaguna sheegay inay taageerayaan xisbiga kulmiye waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya eegay lacbari aanu taageero iyo maxay tahay boogaadin iyo cagacan iyo cudud iyo fartaba aanu la heeganahay oo la diyaarnahay xisbiga kulmiye musabbi ha guuleysto ha guuleysto ha guuleysto yaa farteena leh yaa farteena leh muuse farteena yaa leh meel ka khiyaabayna daacad bay naga tahay kulmiye wuxuu u wayahay masabkii Soomaaliland masabkii mujaahidiinta inaga dhimatay wuxuu u wayahay heegiye hilaac bari waxay caawa taagan yihiin inay cududooda muujiyaan oo ay tusaan cududda ay gobolka Togdheer ku haystaan una diyaara inay la garabstaagaan xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha ka yahay insha allah aan ku guuleysan doono haweenweynaha dalada heego iyo hilaac bari oo cududooda taageero isla barbar taagay xisbiga kulmiye aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay aad iyo aad baan aanu idinku mahadnaqaynaa taageerada mugayo miisaanka leh xisbiga isla barbar taagteen
محمد كاهن أحمد قدومي كحجان كوباد حسب كلمية هي مدح حسب كلمية قبل كتورة وكهر لي مناسبة داسي أيها وين وينها دلت أن يقوم هذا نقي تاجر ذا إلا بربر تاجي يهين حسب محافظ كاهن كلمية مركا وقهر سوا الحنبلين يا دلت أن بحد ويله أي كم يدوبين حبلها كتر سن هيجي يهلا عبري قيمة يقايها فراح بدل عادي هذا رقم هاد نقيا أن سيد في عنا وصاب بندقين بحد ودي ميسان كان عادي هذا رقم هاد نقيا عادي هذا بنو رقم هن إلى إنه عادو كبعنه حسب كل مينا وإنه كشقين دونا إنه بلشدة كورور إنه ورور راع قونات كوا حرفادات كوا فرسامة كوا هوان إيا كوا اللي يرين تبا رنتي فرحبا ينوط هاي أن دالادا عدودة موجوسي أن إيا تاقير هذا بلاران حسب كل مية أن آدبا نقو فرحسان هاي رنتي وانا ليدوكوغا أن تاقير هذا نينا موجوسان كان سودا وين إياه دلدن هاوينكا يغن قروح ذا بداني اتيراركي حسبك كلمية هيغي يهلا عباري او مركز تاه هاوينكي اما دلن يرادي اما هبلها يغي قروح ذا بداني حسبك كلمية وها تيراركا وكتا اغي هاي كمي داها وحان عانو مهان غيا دمان تاقريش حسبك كلمية ملكس تاهي چوغان سيدا في عانا يغسو غيب غليان كامبينكا يسيدا نبت غليان وضان runtii waxa weeyaan xaflad ay ku muujinayaan cududoodii taageero isla markaana ay ku soo urursadeen xubnihii ka baydsanaa waxaan oran karaa waxa weeyaan waa tiir dhaxaadkii xisbiga kulmiye hablaha halka fadhiya iyo dhalinyaraduba Shafiic Maxamed Ibrahim telefishka caalamiga ee Somali Cable magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer masuuliyiinta xisbiga u cid ayaa raashin iyo sharaab u qaybiyay qaar kamid ah dadka danyarta ay ku dhaqan qaybo kamida gobolka Maroodi Jeexa Faisal FIFA ayaa warkan Hargeysay nooga soo diray Masuuliyiinta xisbiga cadaaladda ee dareelka weyd oo ka duulay maalintii lixaad ee ololaha doorashada madaxtinimada ayaa deegaanka kaga beegan Hargeysa dhanka Bariisa ka gaarsiiyay daqiiqad kala duwan isugu jira raashin iyo sidoo kale sharaab ay ugu talagaleen inay ugu gurmadaan dadka danyarta ah intoodu yartahay ay ku dhaqan deegaanadaasi gaar ahaan deegaanka u barxad leh oo qiyaasan Hargeysa u jira inaan ka yarayn 25 km markii waftigu halka gaadheen waxay soo dhaweyn tiran kala kulmeen bulshada iyo sidoo kale shacabiga halkan ku dhaqan oo waji furan ku qaabilay waxaan halka ka jeediyay erayo ku qotoma sida ay ku faraxsan yihiin in deeq la soo gaarsiyo dhanka kalena u balan qaaday inay cod ka siin doonaan maalinta codaynta mushariicinta xisbiga oo doorashada u diyaariyay deeqdan ee la soo gaarsiyay xisbigeena oo cod aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa marka hore waanan ugu mahad celiyeena insha Allah taala waxaanan ku rajaynaynaa inuu ku guuleysto loolankan uu ku jiro waan codkayga iyo xoogayga waan isla garab taaganaa dhaqalle shacabiga annagoo codkayga iyo maalkayga iyo moodkayga ba siineyna xisbiga ama waadinka ee u cud deeqda uu noo keenay in ka gudoono Ilaahay ka jisaaysiyo aakhiriga adduunka ba sharaf salaamatan ugu timi annaga maanta barta ku soo dhaweena madaxweena mustaqbalka Faisal Cali Warxad hanoolaado aanu siineyna codkayga ka qowlka Ilaahay raacay cid kale aanu siineyna ma jirto degmada oo barxad leh dhamaan inta ka tiro leegta waxaanu codkayga siineyna Faisal Cali Waraabe tira kulmiya adduunka wixii yaalay waa kii iibsaday dakadii waa kii iibsaday adduunyada wixii yaalay waa kii liqay maatada wali miyuu hadlay miyuu wuxuu qabtay miyuu saahadal qaaday lacagti meeday lagu labaara loogu talagalay 10 kamilyan ay halkay martay dakada lacagteeda halkay martay tii maxaan dhahay ay halkay martay haama tiisabitadu halkay martay dhankooda waxay guna halka ka hadlay xukun Cali Daahir hogeyaha xiriirka golayaasha iyo sidoo kale ku xigeenka xogeyaha caafimaadka xisbiga cadaaladda ee dareelka weyd halkay xisbiyada kale ka kaambeyn garaynayaan ama miisi ka tumanayaan maanta anaga waxay gudoomiyaha ayagu ku ballan qaaday kitaabka quraanka aynu dadka ku xukumo
iyo waxay diintu raali ka tahay sidaa daraadeed maanta anagu waxaan u bedelay ololahayagii lacagtii aanu fusuqeeyo miisiga iyo bagacda ku geli lahayn inaanu dadkayaga danyarta ah ee xusbiga ucud ama ha ahaadaan ama yahaana reer aw barkadley inaanu ku taageerno waa maalintii lixaad waxa weeyaan lacagteedii kharashkeegii olol aan ku ololayn lahayn waxaan ugu talagalay danyarteeda meel kastoo ay joogto in aanu ku caawino sidaa daraaddeed waxaanu ka bilownay degmada aw barkadle dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay yuusuf geyse cabdilaahi xogeyaha warfaafinta xisbiga ucud isagoona tilmaamay in ololihii sidoo kale isku soo bixi ay samayn lahaayeen dhaqaalihii ku baxay ay ugu talagaleen inay ugu beddelaan gaaro isla markaana cuntooyin lagu gaadhsiiyo annagu saddexdaba waanu siinaynaa wadani ucid iyo kulmiyaba ku kala saari mayna dadka xisbinimo ku kala saari mayno sida xisbiyada kale caadada waa shalay waxaan arkayay xisbi labada xisbi ee kale oo midna raashin qaybinaya midna biyo oo la leeyahay inoo soo qoray inta kulmiyo taageersan inoo soo qoray inta wadani taageersan taasina waxa weeye siyaasadda waa dhaqan ku cusub weeye xisbiyadii hore dhaqankaamay lahayn aad iyo aad baan uga xunnahay waanu cambaaraynaynaa xisbi ahaan waxaan leenahay dadku saddexda xisbiba waxaan kalsooni buuxda ku qabaa maalinta codka kuwa kulmiya tirsanayo iyo kuwa wadani tirsanayaba ilayn mustaqbal bay rabaana inay ucud u codayn doonaan hadduu ilaahay idhaahdo magaaladani waa magaalo culimo culimo iyo dhasheedii baa joogta xisbiga ucid maalintii koowaad ee uu ku dhawaaqay sadaqada ilaahay wuu ka aqbalay cirku madar ilaahay inaga siiyey waa kii mayaygu ina siiyey waxaanu dhanka kale si weyn u duray mas-uuliyiinta xisbiyada dhiggooda kulmiyaya wadani oo ku tilmaamay in maalin aan ahayn maalintoodii ololaha ay xilligan ka samaynayaan deegaana ka mida somalilan olole ay cod ugu raadinayaan musharixiintooda aad iyo aad u cambaaraynayaa maanta waa maalintii ucid waxaan idiin sheegayaa xisbiga ucid inuu hayin yahay maanta xisbiga kulmiye wuxuu samaynayaa olol uu hargeysa ka samaynayaa raashin qaybin buu sameeyey uu ugu yeedhay dad tiro yar oo uu ku sheegay inay kulmiye taageersan yihiin raashin buu ku qaybinayaa waxay ahayd maalintiisa inuu raashin ka qaybiyo aad baan uga xunnahay komishinka doorashooyinkana waxaan leenahay shaqadiina ka qabsada inta cadceeddu ka hadhay shaqaaleediina shaqadaa ka qabsada xeerosaadka aanu dhiganna way jebiyeen tallaabo ka qaada baanu leenahay xisbiga wadani isna wuxuu ka sameeyey qoton dabo iyo ballimataan ayuu isna ka sameeyey olole malaa wuxuu siri tiifiye gaadhi maayaano waar miyaad ogeyn in dadku taleefanada ku soo hadlayaan waxaan leeyahay iyagana sharci jebin bay sameeyeen komishinku tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado hadday taasi dhici weydo dee waxa weeye annaguna maalintoodaanu ku qabsan doonaa oo aan annaguna olol aanu samayn doonaa waxaanu dhanka kale cambaaray ruqsaddii xukuumaddu kala wareegtay telefishinkii kalsan t v baa shalay toole la xidhay oo ruqsaddii lagala noqday t v-gaasi xaqiiq jirta oo dhacday buu ka soo warramay laasacaanood waxaa lagu haystaa maxaad uga soo warrantay waxaan leeyahay t v-ga ruqsaddiisi ha loo celiyo caddaanni waxaan leeyahay wasiirka warfaafinta wasiir sharcigu dee somalilan sharci baa u yaallee waddadii sharciga ahayd u soo mar xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ucid ayaa soo bandhigay cudud taageero ku leeyahay degmada garadag iyo galbeedka gobolka salaad waxaana kala qaybgalay mas-uuliyiin heer qaran oo ka socday xisbiga ucid ugu dambeyntiin hadalka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha degmada garadag ee xisbiga ucid anagoo marka dugornay xisbiga wadani waan soo dugornay xisbiga dayalka iyo cadaaladda ucud marka aragno xisbigaasi inuu yahay xisbiga burburkii laga baxay dee ku wada dhannahay wakti badan oo aynu iska soo luminnaa waxba nafiin oo kuma jirto waxaynu kulli ka dardaarmaynaa dhowr arrin oo dhowr arrin aan dhowr jeer soo hadal qaadnay oo ah arrinka nabadgelyada shalay oo ugu dambaysay labadan xisbi ee kale xoogaha qaraankaa degmadeenna ayaa ku dhex maray innagu ku milmi mayno mana dhex gelayno iyagaynu dhex unahay iyaga ayaynu dhex unahay oo kala celinaynaa oo kala saaraynaa oo u garnaqaynaa taasuna ma aha mid aynu garada keliya aynu ka samaynayno ee weligeenba somalilanba ilaa guddoomiyaheenna ilaa xisbigeenna waa u dhexdhexaad isaga ayaa u garnaqa isaga ayaa maxaa dhacdaayay ku kala dhex jira isaga ayaa kala jihaya taa darteed innagoo raacayna amaawirta iyo kutayashada guddoomiyaheenna innaga lafteennu dhowr jeer oo hore arrinkaas
وحن رتشين إن شاء الله سيدا حزب الله وجود بلابي الله الله حزب قرنكا أحزاب تقرنكا إنه نقض حزب الكوبات فبوريستا صدق طبعا كبيش الكوبات ونا الله بدك من تطبيع طبعا كرسي كمدة تويد إن شاء الله تعالى مرلبات محن ما هذا غيا تاجريا شقيمة هاي غاية أبدا إنه قصو بيرة ما تبيش تعي بيش شنا عشان تبيش الكوبات ونا حزبي أوعد أي واحد مناسبة سودوين أو سمايير حبنا كسر بيري مجلة عيري جابو وري عبد الله حسين درويش أي وركان النقص صدري مجلة عيري جابو حزبي أوعد أي من توعد ما أنت سكرتن كورالها دور شر وحن مناسبة سودوين وحرمت جود حزبي قاسي كله مجلة عيري جابو كقابلي تاجري أبع سبب كسر تجاره حزبي هذا كله ترتم يان وحنا مناسبة دس ورنا كعبد قار كم إذا تاجري شع سبب كسر بيري حزبي أوعد الله واحد لين يرضى كونفرت قبل كسناك aan kana tirsanaa xisbiga kulmiye aan markaan fiiro dheer yeelanay kana fiirsanay tashi badan aan u yeelanay ay noola muuqatay inaannu ku go'aansanay inaannu soo wareegno xisbiga wacid aan xisbiga kulmiye laanta magacdu yahay koonfurta gobolka sanaag aan waxaan ku soo digay rogonay waxaan soo digay rogonay xisbiga wacid anagoo cudud iyo taageero walada dux taagan aqoonyahanka fasaxal waraabe intaas ka dib halkaas ay ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga oo ciidda heer gobolka Sanaag kuwaas oo si weyn u soo dhaweeyay taageerashan cusub ee ku soo biiray xilligan maanta waxa aynu halkan isugu nimi oo aynu ugu nimi xarintooni weynayd inay isugu nimaadno waxa weeyaan maanta digarogashada ay ka soo digarogteen dhalinyaro badan oo maxay tahay hablo iyo inamaba leh oo ay u soo digarogteen xisbiga ucud kana soo digarogteen koonfurta maxay tahay Sanaag ay ka soo digarogteen taas oo aanu hambalyo iyo soo dhaweyn halkan uga muujineynay waa maalinteenii lixaad waxaynu ugu talagalay maanta intaynu bixi lahayn waxaan isumsan munaasabad qaali ah u sameynay xubno ka soo rogtay xisbiga talada imika haya ee waqtigiisu gabaabsiga yahay ee kulmiye maanta waxaan aad iyo aad ugu farxadaa inay ku soo biireen xubno aad u qiimo badan oo ka soo biiray labada xisbi imika isu dhigay iyagu mucaarad labadu waa mucaarad imika xisbul xaakimku u cid weeyaan maanta hadii la doonayo dadka in la isu keeno hadii la doonayo Soomaaliland in la mideeyo intaaba waxa midayn kara waxa weeyaan wax xisbiga u cid weeyaan Cabdullaahi Xasan Darwish Soomaali Cable TV Xeerigaabo xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid oo bilaabay wareegii lixaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimada dalkani Soomaaliland qorsheysan in 13 ka bishan aynu ku jirno si rasmi ah uga dhici doona gabi ahaanba geyga Soomaaliland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay deegaanada Olbaki Ruqi iyo waliba degmada Baki ee ka tirsan gobolkani Awdal dadweyne ku labisan calanka astaanta oo ah xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid ayaa ku soo dhaweeyay oraahyo gaar ah mas'uuliyiinta xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid ee goobtaasi gaaray hadal kala duwan oo halkaas laga jeediyay ayaa waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta ugu sareeya xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid ee gobolka Awdal iyo kuwa Boorama iyo waliba xogeyaasha kala duwan ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka u cid waa sheegay karo faysanin yahay ninka kaliya malan wal gaban lu jirta danolaato wuxuu ha guuleysato odkeenana maanta waxa siinayna wuxuu soo masiino
أتينا يا سينا دي تانكو دارانينا دالكو واحكا قوانا يا كل مية أو قبل كيسو سيدا عايو ويان هدو حنو قوانا يو دي ما انت مكينين على مية بابور بدن مية عيا عين ديك مدى بكي waxaanu halka u soo marnay inaannu aragno dadka najeel ee taageerayaasha xisbiga u cid ee jooga degmadan Baki dhamaantood waan idin wada salaamayna marka khariiraha caalamka la eegayo marka koobaad ee awl doonayso caasimadeedu waa Baki haddana Ilaahay baan idin ku dhaarshay maxuu kulmiye ka qabtay Baki kulmiye maxuu ka qabtay degmadan Baki waa degmo beereed waa degmadii loo horumarin lahaa ee xagga beeraha wax kala soo bixi lahayd waa dareemaysan waxa li wax laga soo saaraa ma jirto toddoba sano in la haystay toddobada sanadood walaalayaal argagixis la idu ku tilmaamay argagixis oo kulmiye idu ku tilmaamay halkaas uu idu ku yimid hubyaro siyaad barra dhigay ayaa la idu ku yidhi argagixis aad tihiin al-shabaab baa soo gashay walaalayaal makaasan doorana makaasan doorana walaalayaal waxa weeyaan wax soo saar baa tihiin wadaad u baahan tihiin qudaartiina inaad geysaan boorama oo la idinka xidhay Itoobiya walaalayaal anagu waxaan u soconnaa inaannu idinka idin nooleyno hadaanna doorataan xisbiga cadaalada iyo daryeelka Jaamac Hussein Jaamac Dude Somali Cable TV Borama xisbiga mucaaradka Soomaaliland ee u cida waaxdiisa gobolka Gibiley ayaa deeq xoolaha gaarsiyay xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Gibiley sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Sakariye Nuux Ibrahim xisbiga cadaalada iyo daryeelka oo cid ayaa maanta wajiga lixaad ee ololihiisa doorashada waxa uu deeqo samafal ah gaadhsiiyay xarumaha hooyada iyo dhallaanka degmooyinka Gabile Arabsiga kala bayd wajale Geedbalaar iyo Alay Baday oo dhamaantood ka mid ah degmooyinka waaweyn ee gobolka Gabile barnaamijkani oo xisbiga mucaaradka oo cid ugu magac daray daryeelka hooyada ayaa waxa degmooyinkaasi ka fuliyay mas'uuliyiin ka socda xubnaha heer qaran ee xisbigaasi iyo sidoo kale mas'uuliyiinta xisbiga cid gobolka Gabiley waxaan halkaas ka hadlay halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha degmada Baday maanta waxaan fulinay qayb ka mid ah barnaamijka xisbiga xisbiga noo cid had iyo jeer markasta wuxuu taagan yahay dadka danyarta dadka jilaysan buu taagan yahay dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay maanta chaans fiican bay haystaan inay mustaqbalkooda ka tashadaan xisbiga oo cid codkooga siiyaan Faisal Cali Xuseen nadal atankii sano ugu dambeysay dalka muu dhex joogay nabadayntii uu kasoo shaqeeyey tii ugu dambeysay khaatume ah uu kasoo shaqeeyey waxa weeyaan waa hogaamiye ka shaqeeya midnimada Soomaaliland aan qabyaalada qoon aan dadku ku kala soocneyn marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay codkooga siiyaan xisbiga oo cid waxaan joognaa degmada kala bayd MCH-kii ku yaalay ee lagu talagalay in lagu daryeelo bukaanka degmada kala bayd waxaanu maanta annagoo ah maamulka xisbiga cid ee gobolka Gabiley iyo maamulka heer qaran iyo maamulka degmada oo wada socda waxaanu ugu talagalay in aanu ku wareejino deeq timira oo nagu talagalay in laga qayb qaato barnaamijka daryeelka hooyada oo aan doonno ka xisbi ahaan inaanu bulshada qaybo fara badan ka caawino ka garab istaagno inta aanan kursiga gaarin ka hor inaan dadka wax u qabanno halka ay xisbiyada kale barnaamijkoodu uu yahay in noocodeeya kabacdi baan wax idin qabananahay anagu waxaan leenahay imigaan wax idin qabananahay noocodeeya waxaanu joognaa degmada wax soo saarka ee Geedbalaar maanta ahaan anagu xisbiga cadaalada iyo daryeelka waxaanu ugu talagalay barnaamijka daryeelka hooyada oo ah in MCH-ka aanu u dhigno timir anagu tala galay dumarka maxaa waxaan joognaa MCH-ka wajahale waxaan ku wareejinaynaa deeq timira xisbiga cid wuxuu ka soo jawaabay baaqi culimadu ay u jeedisay xisbiyada runtii waa xisbi ugu danaa yartiisa waa xisbi ugu dadka jilicda san leh mahadnaqa waxaan u jeedinayaa xisbiga cid may dhicin markii hore macnaa cid saano soo booqtay waa ku maatiin Sakariye Nuux Ibrahim Soomaali Cable gobolka Gabiley taageerayaasha xisbiga u cid ee magaalada Laascaanood ayaa soo bandhigay taageerada ay u hayaan xisbigaasi wariye Cabdiraxmaan Ulul ayaa warkan ka soo diray
magaalada Laascaano xisbiga wicid oo uu ololaha doorashooyinka Soomaaliland ayaa matan magaalada Laascaano ku soo bandhigay ololihiisa ugu ballaarnaa waxaana kala qayb galay gudoomiyaha xisbiga wicid ahna musharax madaxweyne ee xisbiga wicid iyo waliba musharax madaxweyne ku xigeenka xisbiga wicid axmed abiyan musharaxiinta madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ayaa horey loogu soo dhaweeyay deegaamo dhowr ah ka tirsan gobolka Soo markii ay magaalada Laascaano soo gaareen waxay isugu tageen fagaara akhriyada oo dadkii halkaas ugu khudbadeeyay waxaan SDF macnaha dhaqtarkay iyo baa inagu yiri maxay ahayd dugsigan dhexe boodanka war hadda hantidii iyo cashuuraha la naga qaaday lagu ma dhisin ogaada waxaa lagu dhisay handuuqa la yiraahdo Somaliland Development Fund waa hantida ay bixiyaan deeq bixiyaas ayaa laga fangareeyay ma lahayn mid cashuurteen iyo 2% kini laga waxyaalaha kulmiye ku boolatigay ku yacni ku mahadsheegtay kamid tahay taas wax waqabada mal hal in baan u hayna hal ugu horeysa musharax madaxweyne adiga iyo madaxweynaha waxaad ku soo dhawaataan magaalada madaxda gobolka Sool ee Laascaano qodobka koobaad waxaan kugu soo dhaweynaynaa saddexda xisbi ee madaxtooyada Soomaaliland u tartamaya waxa tahay xisbigii siiyay dadka deegaan gobolada SSC saami qaybsigoodii musharaxa madaxweyne ku xigeenka inay leeyihiin insha Allah tacaala annagu maanta sida laga dhawaajiyay xisbiga wacid waa xisbiga daryeelka iyo cadaaladda waa xisbiga danyarta waa xisbiga dhalinyarada waa xisbiga dadka la ilaaway ee lagu tuntay weeyaan haddii aad soo aanu soo baxno codkiina aad nasiisaan insha Allah tacaala waxaanu ku dadaalaynaa aanu ka bilaabaynaa waddanku inuu isu dheeli tirnaado horumarka ay xaqa u leeyihiin ee ka maqan gobollada bari gaar ahaan degaamadan inay helaan ayaanu ka bilaabaynaa waayo ummadda iyo dadka cadaalad baa deeqda anigu waxaan ka soo jeedaa reer talin jiray ma taqaana walaalayaal anigu dabadooda hadda deegaano ilaa af af aa baahiyo waa talin jiray oo uu waa talin jiray nin aanu nin dhisaynaa nin waa inuu hoggaamiyo wax jaan u dhashay ma ogtay walaalayaal ma ogtay marka anigu moosa bixiye ciro in aanu sabistayshu noqdo way waa aflagaad qofka ugu yiraa maxaa in wax agtay waxba kama ha walaalayaal insha Allah taala waxa su'aal sabaa marka ninkii uu horeeyay baan ahay ee challenge gareeyay damcayn la isla sharciigaal baan ahaa ee xisbiga sameeyay magaca xisbi may sameeynin ninkii riyaale challenge gareeyay ahaa ee la tartamay ninkii waxaan ahaa la challenge gareeyay ninka la ilaaho magalaas siiraayo ayuu ahaa labadana gideeladii ka soo kaceen waligaa isla wada madaxna qasna wada way isla wada waa rutiisa aqal siyaasada warashada way iga lacag badan yihiin oo iyagoo inay diibsanayaan doonayaan mustaqbal baan yahay walaalay mustaqbal yahay masal lacag leh ma hayeen wasiirada ku jira labada xubnaha shirkadda wasiirada shalay ta kulmi aha ragii dagaalkii kal shaale riday ba ayaa ku jira maanta wadani kal shaale ragii riday ee dawladda la tashan iyagu iska weeraray maxaa boohorle ee maanta mushkiladda boohorle ay tahay godka Soomaali laga dilay Toobariga carada qaadeen ayaa ku jira wadani Cabdiraxmaan Axmed Oole Soomaali Cable magaalada Laascaano gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga UCID ayaa ku baaqay in codadka la siiyo musharaxiinta u tartamaya xisbigaasi sida warkaan uu ku faahfaahinayo wariye Cabdi Fitaax Cusmaan gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Cabdi Naasir Maxamuud Xasan Buuni oo wareysi gaar ah Hargeysa ku siiyay telefishinka caalamiga ah Somali Cable ayaa ugu horeyn u hanbaliyay 42 guuradii ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliska Soomaaliland oo shalay laga xusay dalka dhanka kalena waxa uu ka hadlay maalintii lixaad ee ololaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka isagoo howlwadeenada komishanka doorashooyinka qaranka kula dardaarmay inay ilaaliyaan cadaaladda sidoo kalena si hufan u qabsadaan weynaha magaca musharax madaxweyne ku xigeenka baahda iyo bahweynta dhamaan xisbiga UCID meel kasta ay joogan waxaan ku tahniyadeynaynaa ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland 42 guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay oo shalay ku beegnay marka horeysa waxa leenahay hanbaliyo booliska iyo UCID u lahaa fagaarayaasha khayriyadaha dhammaan gobolada iyo degmooyinka loo kala baxay anigu waxa ku suganaysaa ka caasimadda Hargeysa waxaan u joogaa inaan arintii muraaqibiinta iyo hawlahooda aan isku dubo ridno saaka wuxuu madaxweynihii mustaqbalka dhow ee xisbiga sharci madaxweynuhu uu khudbad ka jeedinayaa uu la hadlayaa uu fagaaraha kala hadlayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada madaxda Laascaano gobolka Sool magaalada madaxdiisa Laascaano halkaasi oo dadweynaha uga jeedinayo khudbadiisii ololaha ugu dambeysay oo uu shacabiga reer Soomaaliland u sheegayo
in maanta ay waqtigu u cid tahay ee gudigii doorashooyinka toddobadooda xubnooday lixda gobol ee dalka u kala baxeen ee ardaydii jaamacadaha doorashada gacanta ku qaban lahaa ay tababarayaan waxaan u dirayaa ardayda la tababarayo oo ah maanta meesha cadaaladda laga sugayay waxa weeyaan waa idinka haddii waad ogtihiin doorashada kiiniya waxa khalkhalka geliyey ee dhibaatada u keenay waxa weeye xubintii commissionku warqaddu uu soo saxeexay iyo warqadihii dadku ku codeeyeen sanduuqii uu saxeexay ayaa kala duwanaaday waxa weeye waxa tihiin mustaqbalkii dalkan waxa tihiin raggii dalkan berri madax ka noqon lahaa waxa tihiin dadkii dadkan wax u bartay dad muslimiina tihiin dad caafimaad qabaa tihiin dad maskaxdoodu fayowdaha tihiin waxaan inigu boorinayaa maanta inaad doorashada iyo doorashooyinkii horeba saad uga soo qayb qaadateen ee sharafta lahayd inaad maantana dalkiinan u horseedaan dadkiisa wadajoogiisa iyo qarankan inuu sii jiro dhanka kalena waxa uu dhaliilay dadka isticmaala baraha bulshada ku xidhiidhay facebook waxaan idii sheegayaa walaalayaal baryahan mushkiladeedna haysataa waxa weeye in baraha bulshada oo ah doorashadii 2019kii miidiyuhu sidan maahayn waxaynu daawo jirnay ama dadku inta badan ay wax ka sugi jireen war waxay ahayd telefishinada iyo idaacadaha maanta waxaa nagu soo kordhay baraha bulshada ku wada xidhiidha facebook oha ugu badnaadeen inuu mushkilad inagu hayo in raggaa tartamaya oo ninna shacbiga oo ka codsanin ii dagaalan iyo hebel ii aflagaadee iyo hebel waxaan ku munaasib ahayn ka samee nin ka codsaday saddexdaa hogaamiye maanta dalkan hogaankiisa ku tartamayo saddexdooda ku xigeen midna ma jirto cabdifataax cismaan telefishinka caalamiga ee somali cable hargeysa weynta guriga cabdiyadigta degmada garada gaar ahaan deegaanada faraguud banaadi iyo karamaan ayaa maanta si rasmi ugu biiray xisbiga mucaaradka ee wadan iyo uga soo digarowtay xisbiga talada dalka iyo kulmiye waxaana halkaas kala hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada garada ugu horka iyo xildhibaan aadan xaaji axmed waxaan ka warramay haddii aanu nahay taageerayaasha cusub ee xisbiga kusoo biiray wadani inaanu taageero iyo cod iyo cudud cud walba aanu kula soo biiray oo ay dhab tahay hore usii joogtay waxaanu anagu kasoo digarogannay marka hore xisbiga kulmiyo oo aanu in badan tuurta ku sidnay fiina abad annagaa tuurta ku haynay maantana dhulkaanu ku dhufanay tanan ku darsan oo ah waxaa jira ma dadku waxa weeye waa xor qofka codkiisa dadnimadiisa karaamadiisa wuu xor xusbiga muxuu ugu beera halkan muxuu qabtay ninkii adaade waa ku ciibiyo taa waxaan uga gudbayaa taageerayaasha idinku soo biiray waa yeel bay leeyihiin codkarbayaashan qiimaha iyo qadarinta mudan maanta xafladan aynu u taaganahay aanu ugu talagalnay inaanu ku maamuusno ku sharafno iyaga oo nala qaatay iyaguna ka soo tashaday inay ku soo biiraan cudud iyo taageere inay ku soo biiriyaan xisbiga rajada iyo horumarka ee wadani xafladan aanu qabanqaabadeeda wadnay ilaa shalayba ee garabkan awoodda lehee nagu soo biirayay nagala soo qayb gashay iyo garabkun ku soo biiray xisbiga aad iyo aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tihiin waxaynu ku soo biirteen xisbigii wadani waxa biiris uun uma baahnin waynu ognahay inteenanu wa iswada garanaynaa qof kasta oo guri ka soo jeeda 10 qof ama 20 qof buu hayaa waa cudud badan oo ku soo biirtay iminka 20 ninba halkaa fadhiya 20-ka ka u yari 5 qof buu mas-uul ka yahay 5-taa qofna waa kula soo abdiqaadir salaad jaamac jiir telefishinka caalamiga somali cable degmada garda galbeedka wafdi uu hogaaminayo muxuyadiin maxamed xuseen ayna ku heliyeen xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani oo ay ka mid yihiin xogahayaha xisbiga ee gobolka togdheer cabdisamed axmed boon injineer jaamac cali khalaf iyo injineer maxamed axmed naaleeye ayaa safar ku tegay deegaamo ka tirsan gobolka togdheer oo ay ka mid ahaayeen cado yuure cali saahid masalaha gorod bisiqa iyo xangeeyada ujeedka safarkan ayaa ahaa kurgelidda xaaladda ay ku sugan yihiin bulshooyinka deegaamadaasi iyo sidoo kale dardargelinta iyo sidii bulshada loogu wacigelin lahaa inay ka qayb qaataan isbeddelka dalka ee
xisbiga wadani ku doonayo hanashada madaxtinimada ee wadanka waxayna bulshooyinkaasi gacmo furan ku soo dhameeyeen waftigan oo saacado badan ay ku qaatay in ku soo wareegaan deegaamo badan waxayna mas-uuliyiintani kala hadleen dadyowga deegaamada xafiisyadooda waxayna u ballan qaadeen isbeddelka kadib inay u dhammaystiri doonaan dhammaan baabaahyaha aasaasiga ah waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dhul badan baan soo marray dadku waxa uu doonayaa isbeddel ilaa intaa aan soo maray meel walba waxaan ka dareemayey ummaddu inuu isbeddel doonayso tartankii doorashada maalmihii u dambeeyey baa la galay xisb walba waxa lagu dooranayaa wuxuu soo qabtay iyo barnaamijkiisa siyaasadeed soomaalidu waxay tidhahdeen ma dumaalo nagaha ninkay nolol ku deeshaan 8 sannadood ayuu madhalaysaha kulmiye maantana ay doorta umaynaan dabanba umabu daban umabaynaan daban waxaa leeyahy beentiisuu rumaystaa xisbiga kulmiye iyo askarta qabsatay wixii wax lagu dooranaya markay ka aradeen inay wax kale ku kaamigareeyaan bay damceen walaalayaal waxaan idiin sheegayaa maanta fartiinna ku ciilbaxa maanta waxa tartamaya waa xaq iyo xaq darro maanta waxa tartamaya waa xumaan iyo samaan xisbiga wadani waa xisbigii rajada ummadda ee dadku u arkayeen inuu wax bedelayo dusha midabka soomaali baa dugulka moodaaye misna laguma diirsada qalbigu waa darkii karan madaraati raadkan maraan dib ugu soo laabtay sidiiyoon diyeysnahay miyaan dawgii ka habaabay dembi ku hadli maaye ma arag dowladdaan rabee halkii aan daryeelii kordhiyo darajo eegaayey iyaba waa darxumo ii hadhay dacar miyaan leefay war miyaanu kulmiye soo celinnaa war miyaanu saalici saalici ku bedelnaa war miyaanu sixdhibar doorannaa war miyaanu MCH la'aan dooranaysaan war biyola'aan miyaa dooranaysaan war canfacad la'aan miyaa dooranaysaan war isteeshin la'aan miyaa dooranaysaan war dhoolo la'aan miyaa dooranaysaan war intaba wadanayd ka qaqbutiraya daal layna gaadhsiiye fertii luuyay maqnaan qof walaba goobta kaarkaaga akhri qofka goobaha kale ka qaatay barwaaqada usoo guray inaan babixiya cali saaxid waanu ku dhaadanaynaa aad iyo aad baanu idin ayaanu idinku bagaadinaynaa waxaanu idin leenahay walaal 8 cashaa walaalayaal hadhay foodkii 8 cashaa hadhay fartiinna halkay marayso halkay marayso ubsada wadani ha noolaato wadani ha noolaato sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda uga mahad celiyey bulshooyinka deegaamadaasi una ballan qaaday inaanay codkooda cid kale ku lamaanaysiin doonin waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi xisbigaasaan ku soo biiray wadani wadani baan ku soo biiray wadani baan ku soo biiray ha guulaysto ha guulaysto ha guulaysto waxaanu soo dhaweynaa xisbiga wadani iyo madaxweynaha mustaqbalka cabdiraxmaan ciro waxaanu haddii aanu nahay degmada maslaha gorod dadku aad ugu soo dhoweynayaa madaxweynaha mustaqbalka annagoo dumarka iyo haweenka iyo caruurta dhammaan ay aad u soo dhoweynayaan qalbi furan iyo gacmo furan ay ku soo dhoweynayaan waxaanay ballan qaadeen waanu ballan qaadaynaa inaanu codka siin doonno insha allah waxaynu rajaynaynaa inaynu isbeddel ilaahayna wuu inala qaban doonaa isbeddelka aynu ka dhabayno oo aynu codkeenna ugu hiilinno ugu dambayntiin waxay mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee waftigani soo dhoweyn xafiisyo kasoo digarogtay xisbiga xaakimka kulmiye kuna soo biray xisbiga mucaaradka ee wadani waa naasir cabdilaahi gule naasir kaytir feeshka caalami ee somali kibal burco xogeeyaha warfaafinta xisbiga wadani ayaa si adag uga hadlay arrimo ku aadan hannaanka codbixinta qaybo ka mida gobolka awdal jaamac daawuud ayaa warkan awdal inooga soo diray maxamed faarax cawaale xogayaha warfaafinta xisbiga rajada shacabka wadani oo u weheliya xogayaha tiknolojiyada iyo sayniska ee xisbigaas ayaa maanta si wada jir ah waxay uga hadleen kaadhka codbixinta doorashooyinka madaxtinimo oo la sheegayay saacadihii u dambeeyey laga iibsanayay qaar ka mid ah shacabka reer awdal sidoo kalena waxay fariin cod dheer ah u direen taageerayaasha kala duwan ee xisbiga rajada shacabka wadani iyo guud ahaanba shacabka reer awdal oo u iftiimiyeen inay lagama maarmaan tahay inay ilaashadaan kaadhashooda codbixinta isla markaana ku sifeeyey inuu yahay mustaqbalka ayo hooga dambe kaadharka ay iibsanayaan qolyihii kulmi mushkiladaha ugu waaweyn ee jira marka haddii aad waxaad dareemi karaysaa in ay malaha guuldarro markii ay qalin iyo xashi qaateen ee ay miis fadhiisteen ay wax isku geysteen
waxay dareemeen baan u maleynayaa guuldarro, waa nin guulaysanaya. Intuu meelaha wareego kolba tukaan tago, isagoo hantidii qaranka iyo xoolihii ummadda wata, inuu baayaco ama dilaaliin dirsado oo la baayaco kaararka, waxaan filayaa guuldarrooyinkaas sababo ah. Qof walowana kaarkaaga xor baad u tahay, kaarkaagu waa ka aad beri ku dooran doonto xildhibaankaaga. Kaarkaagii xildhibaankaaga aad ku dooran doontay haddaad weydo, berita xildhibaankaaga dooran maysid. Xisbiga Kulmiyana way ka go'an tahay inuu yareeyo tirada gobolka Awdal. Haddii aad ree Awdal tihiin, toddobadii sano u dambeeyey waan cabanayn. Meesha keliyan ku cabasho beeli doonaa wax weyn waa wadani. Toddoba sano kaloo cabasho ama rabno, toddoba kaloo aan qarka laalaadnana uma baahnin. Waxaan u baahanahay maanta inaad u hayrisaan walaalihiinna reer Awdala ee ku baahan ama ku dhibaataysan xeebaha ee cunuqabateynta gaarkaa lagu soo rogay, ee aanay muxuu ahaayeen caruurtoodii u tegi karin Jabuuti joogtay, ee aanay xeebtii waxba kale soo deegi karin, ee aan jid lahayn, ee aan muxuu ahaa cuntada xataa deeqdu aanay gaadhin. Waxaan rabaa inaan u hirino kuwa maanta ka cadsiisay dadweynaha aad u soo bandhigtay waa mid aan sal iyo raatoona lahayn, waa mid xaqiiqadu tahay dhib badan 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 inay ka taagan tahay dowladaha hoose gobol kasta oo Soomaalilanda. Taasina waxa weeyaan yacni haddii ay tahay maamaba la yidhi haddii ayda cadduukaasi yahay kiina ugu fiican ka xumi muxuu noqonayaa? Jaamac Xuseen, Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Soomaaliland. Xisbiga Wadani ayaa magaalada Ceyrigaabo wuxuu munaasabad soo dhaweyn ugu sameeyey qaar ka mid ah beelo dhowaan ku soo biiray, sida warkaan ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Darwiisha. Xisbiga Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyn wuxuu maanta Hotel Cadam ee magaalada Ceyrigaabo ugu qabtay taageerayaal ka tirsan beelaha Koonfurta Sanaa, kuwaasoo ka soo hayaamay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Wadani. Waxaana munaasabadda ugu horeyn ka hadlay xubno isugu jiray madax dhaqameed, waayeel iyo waxgarad kale, iyo weliba dhalinyarada taageerayaashan cusub, kuwaas halkaasi ka cadeeyay inay kasoo baxeen xisbiga Kulmiye kuna soo biireen oo cod iyo cududooda la barbar taagan yihiin xisbiga Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa haddaanu nahay beesha maxamuud garaad, waxaanu go'aansanay taageeradayada oo ugu leeyahay inaanu ku biiro xisbiga Wadani. Ninkiina baray Kulmiye Baashe Cali Jaamac buu ahaa, wixii uu la galay iyo isagiiba waa kuwa cadfureen. Waxaanu leenahay beesha garxisis anigu siyaasi miihiye deedna way direegaynaa, laakiin maanta waxaanu eegnay derisnimada, ehelnimada, ninka xashi ku dhashay idinka helin mayno. Waraaqaha lagu kala foorayaa waraaqaha uurkeenna iskuma jirno, waraaqaha loogu guro Wadani ha loogu guro. Hadaanu nahay daraawiishta Sanaa, gobolka Sanaa hadaanu nahay. Anigoo ku hadlaya magaca caaqilada, waxaanu soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani. Isagaanu siinaynaa beeshii waxay isugu daysatay hadday miday oo shiday inaanu maanta Kulmiye ahayn mid lagu ceshan karo. Xisbiga kaliya ee dalka dhaqi kara siyaasiyan, cilmiyan, aqooniyan iyo diiniyan baa inuu noqday xisbiga Wadani. Intaas kadibna waa halkaas hadalka isaga dambeeyay xubno isugu jiray mas-uuliyiinta heer gobolka Sanaa ee xisbiga Wadani iyo guddida ololaha xisbiga Wadani iyo weliba mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbigaasi, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah u soo dhaweeyey taageerayaashan cusub ugana mahadceliyey kusoo biirista xisbiga Wadani ee xilligan. Abtiyaalabta marka ugu horreysaana waan idin soo dhaweynaynaa xisbiga iyo magac iyo maamuusba insha allah codkeedina isku xiran yahay ayaan ka dareemayaa insha allah. Soo dhaweynaynaa insha allah. Awal waxaan moodayay inaynu deeteenni hoose iyo bihibihi iyo nadaamkeenni iyo aynu maanta ku wadayno, laakiin hadday nambarku meeshaas ree garaacay halkaa laga garaacayo yahay, waxaan halkaa ka muuqda in laascaanood iyo Ceyrigaabo la doonayo in la isku xiro oo uu madaxeedu maanta isku xiran yahay insha allah, codkeedina isku xiran yahay. Maxamuud Garaad wuxuu ku yimi iskama wayman xisbiga hogaamiyahoodii siyaasiga ahaa ee Baashe Cali Jaamac ee markii hore Kulmiye u waday, wuxuu arkay inuu Kulmiye kala yimi hungo, dabadeedna waa beeshii la tashatay ee la shirtay ee ogaatay mustaqbalku meeshuu yahay. Waxayna go'aan ku qaateen inay galaan xisbiga Wadani. Waxaan aada u soo dhaweynayaa deegaanka Ballaaran iyo beeshaasi inay maanta karteen inay xisbigan garab istaagaan, iyaguna ay kaalintoodii iyo maxay haytay meeqaamkoodi iyo miisaankoodiba ka helaan. Aniguna anigoo beesha garxajis matalaya wax allaale waxaa
xujee aan waxa condition wax dhaan iyo waxa naga codsateenba waanu aqbalay. Wa Abdullahi Xasan Darwish, Somali Cable TV, Eregabo. Taageerayaal xisbiga kulmiye kamida oo ku nool duuleedka magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay isaga baxeen xisbigaasi isla mar ahaantaan ay ku biireen xisbiga Wadani. Andrews Bershi ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray. Wafdigani ballaaran ay hoggaaminayeen la taliyaha dhinaca dhaqaalaha ee murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani mar wafaadu ma suudi iyo xogeeya ku xigeenka qorsheynta ee xisbiga Wadani Mahad Xaaji Faarax ayaa gaaray dhinacaasi degmada Cadaadley halkaas oo ay kaga qayb galeen dabaaldega maalintii shanaad ee ololaha doorashada madaxtinimada ee xisbigaasi iyo soo dhaweynta taageerayaal miisaan culus oo hore uga tirsanaa xisbiga kulmiye kuna beere xisbiga rajada shacabka ee Wadani kuwaas oo hor kacayaan xil dhibaato ka tirsan degmada Cadaadley. Ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay wafdigani ka socday xisbiga Wadani waxaana taageerayaashani ku soo dhaweeyeen xisbiga rajada shacabka ee Wadani iyagoona ugu baaqay inay dadweynaha degmada Cadaadley codkooda siiyaan maalinta doorashada codbixinta maalinta doorashada xisbiga Wadani gees lacagti waa ogeydeen lacagti lagu talagalay dadka abaaruhu ay sameeyeen wax loogu iibiyo waxa weey dadkii maanta waxa weey raashin baa lagu soo iibiyay dadkan la doonayeen kaarka laga iibsado lacagti meel ay gashay ma hayno waa lacagta lagu ololeynayo waa lacagta dadka kaarka laga isteenamadii loo yiqiin aakhira u biday axmed mira markuu aamusaayilka loo qoday meesha islaamihii dhargeen araxda weyna in ibraahim dhaga weyna hadho waa bali shacabigii soomaaliland in la isugu tagay xusbiga Wadani inay gartaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waana ku soo dhaweynayaa waxaan leeyahay xusbiga Wadani waa xusbi qaran waa xusbi la wada leeyahay waa xusbi kii aasaasay kii dhidibada u taagay iyo ka maanta ku soo biiraya oo ololihii doorashada aynu ku jirno sagaal cisha inaga hadhe inaga xigaan waa xusbi ay u siman yihiin waa anigu buuxsaday aadna ka buuxsan markaaga miyaa ka yeelaysaan Wadani ha noolaado ira noolaado ilaahay ay awad naqihayna siiyo maanta Cadaadleyna waa xideeda iyo kulli waxaan filayaa inaynu maanta Wadani wada nahay guushuna ayaamay naga xigaan ilaahay sidaas aynu ka baryaynaa insha Allahu bismillaahi kariim hadii qabaail imika wax lagu dooranayo dee anigu iyo axmed guud cadii ciidagala wax raaci lahaa faisal cali waraabe laakiin waxaan ogaanay inaan Faisal Cali Waraabana aanu doonaynin doorasho ee uu shaqeynayo ninka kulmiye musharaxa uu ah ee Muuse Biixi taana waxaanu garanay inaan maanta diyaar u ahayn jooda halkaasi waxa ka hadlay salaadiintii dhalinyaradii haweenkii iyo xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga kulmiye ee ku biiray xisbiga Wadani waxaan idii sheegayaa xisbiga kulmiye aan ku jiray waxaan galay berigii aan soo baxnay intaana waa ku jiray imikana waa ka soo baxay waxa ku soo biiray xisbiga Wadani hadaba shalay haddaan reer Cadaadley aan idinku hoggaaminayo kulmiye horta waxaan idin leeyahay iga raali ahaada waxaan leeyahay reer Cadaadley kulmiye waa ogtihiin inaanu waxbaba u qaban degmadan habeenkii dhareertu miyay siman yihiin waxaan ku darayaa Muuse Biixi wuxuu ahaa iska dhigtay xamar buu Cabdilaahi Reynoo kaxaynaya war miyay caqliga gaari kartaa dadku maxooraa xoolaa la dareeriya la kaxeeyaa hase ahaatee maanta annagoo saddexdaa degmaba ugu maqan sahan waxaanu aragnay in ay dadkii aanu sahanka ugu ahayn ay nagaba horeeyaan oo ay doorteen in ay xisbiga la yidhaahdo Wadani ay siiyaan codkooda reer Cadaadley oo doorato leh waa ay timaadeen oo waxa tiraahdeen degmadu waa kala jeedaa dad badan baa kulmiyaa waxaan idinku idhi sabtida inuu eegi doonaa ilaahay biidankii waxaydu arki kuwa kulmiye ku habanaysaan oo wada Wadaniya waa laga aqbalay waa aragtaan waanu wada joognaa salaadii waa ku dhannahay aqooyahan waa ku dhannahay madax dhaqameed waa ku dhannahay waxaynu u wada tafaxaydanaynaa waxa weeye sidaynu u soo saari lahayn xisbiga wad waa Idrus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable degmada Cadaadley.
مسؤولين كسر الحزب يودني أي كرمر وعيقلين وحي كتجن قيبة كمدة عرقابه سدور كانوا كوفا فاهين يو عبد الله حسين درويشة قدومي حزب يودني قبل كسنة يهريان حمل إسبوع شري قد دور الله حزب يودني حلي بعنو ما ده قمد أي مسؤولين كأي وحي مالتي شريت كرمر وجدد يساعد وعيقلين تورها دور شذا كتجن دكانو بركة دكمة عرقابه يدو جودهانا دكانا ده سيديرهن لوسو دويني وفتجن waxaan waftigan kormeerkooda ka bilaabeen deegaanada weelasubka iyo xamaas waxaan kulanadii waftigaasi iyo bulshada ku dhaxmaray deegaanadaasi waayeelka iyo waxgaradka dhinaca bulshada u hadlay ay cadeeyeen in guud ahaanba deegaanadaasi si buuxda looga taageersan yahay codkoodana ay siinayaan murashax madaxweyne xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo ku xigeenkiisa waxaan hadaladoodi ka mid ahaa iyadoo maalinta ololaha ah waxaan ku soo dhaweeyna warfuud ballaaran oo hoggaaminayo gudoomiyaha gobolka Sanaag Daadi maanta wax weeye maalintii ololaha xisbiga wadani waxaan halkan ku soo dhaweeynaa gudoomiyaha xisbiga gobolka Sanaag waxaanu isugu soo baxnay codkayaga iyo hantidayada iyo taageeradayada inta waa inaannu wadani siino waxaan isku raacsanahay inaannu siino codka wadani waxaanu cod aanu leenahay iyo waxaanu cudud leenahay waxaanu siinaynaa xisbiga wadani waxaan ku celinayaa oo aan la fahaydi kaga gelinaysaa calooshu ku haynaysaa oo aan idin ku walwalayn wadani weeye halku maantana waxay tahay maalintiisu soo baxa xisbiga wadani uu lahaa halkana waxaanu ku cadaynaynaa ee isugu soo baxnay inaanu cududayada iyo cuudkayaga iyo codkayaga intuba ay wadani tahay maanta haddaa noo timaadeen cududda waxaanu siinaynaa wadani wadani haddaan anagu nahay dhalinyarada iyo waayeelka yar xabaas xisbiga wadani aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa dhinaca waftiga ayaa iyagana halkaasi xubnihii ka hadlay oo ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka guddiga ololaha wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Xarago Xildhibaan Qamar Taleex gudoomiye xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daade iyo xubno kale waxa hadaladooda ka mid ahaa waxaan idin dardaarmayaa insha Allah muddo sagaal cisha ayaa ka hadhay maalintii codaynta qof kastaba waxa weeyaan inuu ilaashado horta kaadhkiisii soo dhaweysto uu soo diyaargaraysto kuna soo dhawaado yacni goobtu waa habeen uu ka codeeyo maanta ay tahay maanta ololaha wadani waxaanu nimi tuulada weylasidka ama caduur hadinba siduu u yaqaano halkaasoo taageerayaashii wadani ay isugu soo baxeen ayaanu ugu nimi kormeer insha Allah guul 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 codkiinana ku hubsada wadani aad baad ugu mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhaweyseen marka koowaad marka labaad waxaanu isxusuusinaynaa farteena kaadhka inaynaan la waayin calaamada sumada ay wadani leedahay inaynaan la waayin insha Allah bismillaahi kariim waxaanu ballana waxa ka hashay sagaal cisha foodki ka haray iyo fartiina iyo kaarkiina inaa ugu codaysaan oo ku ciilbaxdaan wadani waxaanu idin ka ballan qaadeynaa haddii xisbiga wadani codkiisa socodka siinmaysaan annana dadmada ugu degmooyinka ugu horeeya oo la magacaabaan xamaas ka dhigi doonaa insha Allah taasina waa naga ballan meesha aad calaamadinaysaana waa wadani cidda aad bedelaysaana waa kulmiyo noloshii ku fashilmay intaasi kadibna fiidnimadii xalayta waxay waftigan gaareen tuulada kulmiye isla bariga degmada Ceyrigaaba waxaana waftigan iyo bulshada halkaas ku dhaxmaray kulan guud oo xagwareys ah halkaas oo ugu horeeyay gudoomiyaha deegaanka kulmiye Caynaan Shaciinab Cali iyo xubno kale hadal la koobanay ka yiraahdeen wadani waxaanu ku soo dhaweynaynaa tuulada kulmiye kulmiye wadani kulmiye wadani ugu dambeyntiina gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Daade Jaamac Xasan oo waftigan hoggaaminayay ayaa waxa hadaladiisi ka mid ahaa waanu soo dhaweyseen si kale yalaaba noo soo dhaweyseen innaba iloobi mayno caawa soo dhaweynta ha aajisina ilaa aad fartiina ku hubsataan insha Allah xisbiga wadani oo aad cirro ku hubsanno kursiga insha Allah Cabdullaahi Xasan Darwish Somali Cable TV Ceyrigaabo xisbiga wadani ayaa munaasabad u qabtay suuliyiin dhalinyaro iyo taageerayaal ku soo biiray xisbigaasi uu ka mid yahay Cabdiqani Maxamed Aadan oo ahaa agaasimaha ku-xigeenka madaxtooyada Laascaanood iyo golaha dhexe ee xisbiga kulmiye waxaana munaasabadda ka qayb galay musharrax madaxweyne ee xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciiro madaxweynaha madaxweyne dadka halkan kuugu yimi ma aha dad sooriye ka doonaya ma aha dad adiga inay wax ku taraan mooyee wax ka doonaya madaxweyne cod baa lagu ballan qaaday garab baa lagu ballan qaaday Soomaaliland waa gobolkii koobaad ee codka uu ku siinayo kuugu dara dheeraad madaxweyne waxaan kuugu ballan qaadaynaa $5,000 oo kaga qayb qaadanayno campaignka madaxtooyada farxad weyn bay ii tahay
إن أنا حفلت قيمة هي قاية هلا كسو قيم قلو ومرشح هي جتوجو إن شاء الله وحرتين يا مانت مالين تيدا السقوط مدحوينة أه إن أنا حركة كقط بضيعه وحن سود ويننا وغرين حبناها قالقة هل دورك قبل كا كسو بيري حسب كيسبدل كي وطني قبل يا وحن دلها يا ويلال يهو يا أضيال يهو وحن دلها حسب كي وطني ووطني ووطني ووطن كاقي كل مية قف كحسب كي وطني اسكسو عسلية وحيد هذا انت سو كونو دولار قادو يسعسي بقلال كونو دولار قادو يسعسي لكن دد كي مادا يقع فنقري حسب كي سو ماها أقسمه لعقب كتب قيا وحزب وقلت لقلين الله كذا قيب قال دي إلهي هذا وحن الله النهاية عبد الرحمن وحن له استعجلنا إلهي استجاب قال يا مسلم بقرب صومها قامها آمين ده وحن لنا إلهه استجاب نوجدي إلهه استجاب تذكر يدل كم بيستوها هنا يودي إلهه استجاب قرن الصال وح أيدون سوبا هانتا يا عدالة درة الصومال لك هاي ستي وح بيوس إلهه ودي maalmo yar bay noo gaarsan waxaan doonaynaa guul qofley inaan noqonin laakiin guul aan wada leenahay noqoto soo saasba guush waxa ku xiran tahay in muwaadin kasta codkiisa bixiyo oo isbeddelka ku taageero hadda xoolo lagama rabo inuu qori qaato difaac lagama rabo way hawl yartay soo maaha fartaas oo kale laga rabaa iyo inuu calaamadiyo عبد الرحمن أحمد السومالي كيبل مقال الله صعب قدوميها أرلها دور الشدة حزبية كلمية أيها فرين أدى قدري قار كميدة تاقيرياش حزبية سي كدقان سومالي لان سيدا وركان وكفا فاهين يو ولي عبد الشكور آذن محمود قدوميها كان بيك حزبية محافظ كاي كلمية قبل كمرود جيح حلوان أحمد عبد النور كيشاندي oo warbaahinta la hadlay ayaa ku goobabiyay in ay soo baxaan maalinta berriya taageerayaasha xisbiga muhaafidka ee kulmiye iyadoona ay tahay maalintii lixaad ee xisbiga kulmiye waxaan idinku yareeyay maanta inaan ogeysiis maxaan ku rahay taageerayaasha xisbiga kulmiye iyo maxaan ku rahay taageerayaasha musharaxa muslim bihi abdi inaan ogeysiis u sheego rito bisha ay tahay maxaan ku rahay lix oo isniina waxa weeye maalmihii aynu taageerooyinka iyo soo baxa aynu lahayn waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga kulmiye inay berito lagu qaban doono shanta degmo ayaa lagu qabanayaa oo kala ah maxamuud haybe iyo maxamed moogi waxay ku qabsanayaan barxaddii dugsiga maxamuud haybe ayay ku qabsanayaan gacan libaax iyo macalin haaruunna waxay ku qabsanayaan barxadda sheekh madar juunna waxay ku qabsanaysaa halkii ay ku qabsan jirtay garoonka xawaadle koodbuurna waxay ku qabsanaysaa xerada kacanka halkii ay ku qabsan jirtay garoonkii axmed dhagax iyo 12 mayna waxay ku qabsanayaan istaadiyamka hargeysa hortiisa ayay ku qabsanayaan markaas beri halkaas aynu iskugu imanaynaa waxaan fariin idin ka sidaa maxaan ku nahay musharaxa musabbiixii oo bari ku maqan oo aada iyo aada idinku mahad celinaya taageeradaasi seen ee cududa leh ee haddii labadinka leeyahay caadifada leh ee aasiseen aada iyo aada buu idinka mahad celinayaa aniga laftayduna waan idinka mahad celinayaa inaa usoo baxdaan maxaan ku rahay ka jawaabtaan baaqayaga oo si wanaagsan usoo baxdaan maalmihii ugu dambeeyey baynu ku jiraa waxaa u baahannahay in si wanaagsan mugle laba maalmood baa inagu haray maalinta ugu dambeysa waxaa la yeelaya ayaa berri laysu sheegi doonaa cabdishakuur aadan maxamuud somali cable tv hargeysa gudahana inta ayaan kusoo gabagabaynayaa warka telefishinka somali cable oo idinkaga imaanaya studiya magaalada muqdisho warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo abdicays cabdullaahi riyali waa idinku mahadsantihiin daawashada warka.